مصطفى قدح او كميد اها خليبانادا اقلكا سري ايه بارلمانكا فدرالكا سوماليا ديغان دورشدي سنتهي سومالي لان ايا غاري مغالدا هرغيسا اي عاصمتا سومالي لان مصطفى قدح ايا شيغاي ان او اسكا عزلي خيلكي او كاهيي سوماليا تاسي او بدلكيدنا او عفيس ويديستاي مدخدا سومالي لان اوغو دنبينا سهشاي ان او ديب اوغو لابتو هرغيسا الهي با مهدله رنتي اد بانو فرحسنahay درينكايغا لما سو كوبي كرو ان muddo 4 sano iyo hal bil ah oo aan ka maqnaa magaaladii aan ku barbaaray magaaladeedii Hargeysa caasimadii Soomaaliland inaan maanta ku soo noqdo oo leegu soo dhawayo aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay baaxada saxaafada madaxdi golayaasha dadkii kale ee shicibka ahaa ee soo dhawayay aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa runtii dareenkaygu aad iyo aad buu ayuu u wanaagsan yahay wax badan oo kale imika oran maayo odes sida kale oo isaga warheyna dubay baan joogay imika muddo bilaha xilkii deegaan Soomaaliya ka hayay halkaas aan iska gacsilay xaflad halka lagu qabtay ayaan xilkii iska gacsilay halka aan joogan afiso dalbaday sidii baan ku yimi marka wixii dambe oo isaga imanayna maanta runtii aad baan u faraxsanahay waxaan idinka mahadcelinayaa un soo dhaweynta intii soo dhaweysay waan runtii aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa aadna runtii waan u faraxsanahay dareenkayga lama soo koobi karo runtii farxadda jawiga iyo de muqaalka Hargeysa sameeyay samanta iyo dadkeedu runtii aad iyo aad baan faraxsanahay waynu siiman doonaa baahdiina saxaafadana aad iyo aad baan runtii idinku mahadcelinayaa waayo runtii dewaan waan ka mahadceliyaa aad bay ay ila shaqeynayeen oo bulshada igu dhiirigelisay runtii inaan ku soo noqdo dalka qayb dhiirigelinteeda waxaan leeyahay macnaas oo noqoshadeeda qayb weyn bay ka ahaayeen runtii isuguma ka haagsan hadalku maanta farxadda iga tan badan Mustafa ayaa kamid ahaa xilibanada Soomaaliya gaar ahaan aqalka sare waxaana uu qayb ka ahaa xubnaha kasoo jeeda Soomaaliland oo uu ololayn jiray midnimada Soomaaliya Umar Guux Raadiyaha iyo TV-ga City Jowhar.